قيمك الدين تين ولاذي هل كي لقى قادنا يي قران كيو وسناي اهو لبدا متقوطة اي بشوع الله يما وصلاة سنه يوك هاقا لو عن تحاض السيدة قوت اليوم كا قراع ذا هكوهات. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أغنك سندق استيال ملك استوى عدك يقودك السوغاني يو فنسو لذا مركلا إذا برنامج كان السوغاند أي ذكي من تري روح تورورنت السوغان تيسو يالك أي غالي صور تضبات كان برنامج كان استيال وحمرتي هو أبوان أحمد شامع ياسين وكم إذا مؤلفين ته السوغان تودو أي عدون تهي أحمد أيان غورين كسودو وين دونا برنامج كان أحمد شامع ياسين كسودو روكتا رونت السوغان تيسو يالك أي غالي صور أن واد مهسنتي ولا لا أن موليد محمد دواء أن واندوا هي واندوا هي ولا لا أدوا مهسنتي أدي أدوان كاقم هاد علين أن وقت كاقا غالي آه أن نوص هورتي أن أحمد كلي روكتا رونت السوغان تيسو يالك أي غالي صور هوري أي برنامج شهاد لي ضحي أو يوغب بحين مالا دكالك نوحن سوء غادم دونا قارك الواكم إذا تشوه ردي السوغانيد أي أدها لابورتي أغانتي السوغان كساب سنيد إن عهوية ده أي أشرتي أو أدلهي ما سلاس بلهذا هذا دين اللي وداكتو إن ولا الأرض وضم هسنت هاي موليدو إن ما سلاس إن واي شرتي وعن تري أي أنفلا يعني هاد وقت يقول الله بكون لحية طبعا إن مال مال ما هكمل ده أيام من بان وحن سكود عن أي أرنت هوي ده أوجد مركا رنهانتي هوي ده نوا وحن أقل من إن وحن لقو شيء قال لعايو وهذه شرح هذا كسر دلير مرتي أن هوي ده يو احترام كده يو وناج كده يو شرفت كده يو قيم كده aad moodaynaan la socono aan garanayno marka wax xasuusisay walaal arintaas aan aniga aan runaanti hooyaday aan halkay igu jirto iyo yani hanti sida ay igu tahay way ayaa dareen weyn gelisay arintaas waxay niyadeedii gelisay xitaa markaan reemay inaan xitaa gabay balaniga laftiga hooyada ku sifeeyo waan hooyada gabay u tiriyo een iyadoo noqoto siiga qudhoodan ay baraarajun ugu noqoto een aniga laftigayguna aan uga faa'iideysto een door wanaagsan oo nololeed oo maartay ay hooyaday ila soo martay oo een maxalan moolido waxa jirtay aniga hooyaday si aad u cajiib bay moqti markaan dhashay waxaan ahanin 7 ruuri ka weynayd laakiin 7 wax la yahay waata marka anigu waxaan ahay ilmihii 8aad marka qolada diiriye loo bixin jiraaday diiriyo way iidaan oo iyo guuleedo iyo waxa far badan ba moqti magay far badan ba jiray hay mar hadii wax kale aan raacinayay hadoon ku jiraad maratay wax iska celi hadii jir ilmaha rajiga ku koray waa bila barab aadiya ma dagaalami karo aadiya awood male aw kula dhaco qofna la dagaalamo waa hab nagu leeyahay waa hab nagu leeyahay marka laakiin ninka hooyadii kursay naas shaqay ilaahay subhanahu wa ta'ala hooyadii aw ku simay waa nin ragaho hooyadii awgeed maartay waa nin kursuni bulay wana wax marka taana waa muujinaya gabayguna waa sidan een waxaan idhay hooyay laanta indhuhu bixiyahay dhayde leeymood habeen inaan ku jiro himsa himsaahe sidii aan horween geelo wadaba u haraadanayay adduunyada halka joogtid ba haybad gaar leh hadaanad hareerteyga xigin waan habranayay markii lay hanjabo feer kuma iga horeeyeen haliyeynimadu inay adiga tahay hubanti weeyaan waata haliyeynimadu inay adiga tahay hubanti weeyaan adiga horseedkayga dhigay hadal yaqaan kaase adiga higaadiyo ibriwo uga hoos dhabane adiga hugeeyay ducada adiga hugeeyay cuntada hawl soo maray bal inaad halbowlaha ahayd igu hareereysan adigaba habeenkan hargabo uu ku hayn jiray waat adigaba habeenkan hargabo uu ku hayn jiray kaftan hodana hawraar kalgacal waa u hamuun qabay hablo badan oo dhalay waxay hugunta laabtaadu waxa weenku kugu wiirsaday hanada keenanba waxay hadalka sidii hoota waran kugu hujumaanba la ii ka hibee maalintan kugu haboonaaye iyadoo harso koro ninkii hiiliyaan ahaaye inaan eebahay igu hungeyn hadafka aan leeyahay hoodiyo ducaan ka raba hagar laaneed waat hoodiyo ducaan ka raba hagar laaneede hada gabay hayaan kan la labay waxan ku soo hooyay allo dunida waa laga hidayaani hadimoon ha halaynine boo gacmaha waan ku horsaday oo naaraha ilaahu ka hay waa han weynahay hoobaanta laacday jannada lagu hareereeyay hawl yari u gee waxan rabaa inay ka hagtahay waat aamin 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 gaar ahaan hooyada
balaayn ku sii soconay waxay iyaduna jirtay maaso adiga qudhaada deemka waalid ba tahay daan aad u tirsay saad hore ugu sheegtay mid ka mid ah carruurtaada sax in marahayga curadkii buu ahaa Soomaali aad iyo dulal ha curadkii ahaa barata maasadaas iyadana murido walaal aan aad badu maadsan tahay waxay iska jirtaa ninku markuu waalid noqdo aan waalidnimadu de hawlo gaar ah bay leedahay waa dhabe yar waxaad masuul ka tahay waxaad dhashay aan aad ahaatide waxaad jeceshahay inay wanaagsanaadaan fiicnaadaan aadiyad inaan aan dhalay Cabdiftaax la yiraahdo inamada ugu weyn carruurta ugu weyn ayaan marka waxaan jeclaystay ninkaas anoo aqli ku tuhmaaya aan hadii lacal aan ka horeeyo nolosha laakiin waraaq uu akhristo adduunyada aan ugaga sii tago oo ay ku qoran tahay sidii aan jeclaa inuu adduunka ugu noolaado dardaarankii aabihii aan isidhu dabiqi lahaa ninkaas wadaad uga tagto aan kuna tuhmaayo in caqligaas iyo maskaxdaas uu leeyahay insha allah marka waxay la noqotay maadaama aynu madgeeri u jooganahay horta ninkaana wax uga tago waxaan uga tagay xitaa kuwa kale la dhashay baan fici karaan ubadka aynu wada dhalay dhammaantiin oo dhan baan fici karaankaas isna waxay ahayd kulley maansa ahayd sidan oo kale ah waxaan idhi dunida qaxar baa hareeyey qasiyo muruuga ka taagan dharaarba qof baa tagaaye haddii aan kaa qarsoomo amaba aw mowdi qaado qorshaha noloshaada oo dhan quraanku ha ku ahaado maasha allah markaad qaangaar ahaato quwadna eebuhu ku siiyo ha cunin qaadkiiyo sigaarka quruumiyo saar ha yeelan qoordiidku timaan la xiirto ogow quruxdooda weeye curadku waa qiimo gaara qof fiican hadduu ahaado maashaallah baleg qaarada adduunka bal qoomiyadaa u fiirso quruuntii meel degtaaba qabiilay kale yihiine ilaali qaraabadaada qadhaadh weeyaan bakaylku quruumaa lagu halaagee qallaylka ilaali jabka ogow qiimaha islaamka qiyamka diinteenu leeday halkii laga qaadanayay qur-aankiyo waa sunnaaye ahow labadaa mid quuta maasha allah bushuuc la imow salaada sunnuhu yuu kaa qalloocan duxadu sida quutulyoomka quraacda ha ku ahaato habeenkii qiyaamu leylka qur-aanka markaad bilowdo ku qiirood hadalka eebe qabow ha dareenta laabtu qalbigu naxariis hawooyo qariib ku ahow adduunka qubuuraha aad u booqo wixii aw qaadir keeno si aad ugu qanacsanaato bal qabo cusbitaaladeenna bukaanadan qaylinaya qur-aanka ku soo tufmaalmo inteebaa qiiqda haysa intee iyagoo qolfoofa haddana laga quusan waayey inteebaa mowd ku qaaday qisooyinka ku kordhaaya si aad qaflad uga badbaado qoraal yar ka soo samayso qormadan iyo maansadayda qabyada waxaan uga ilaashay haddii mawluhu iqaado wax aan kuu qaban karaayey inaanad u qoomamoonin qofnaba adigoon u baahan qallooca inaad daweyso qaraaro inaad ku gaadho inaad ku ahaato qaa'id qareen u ah hawlihiisa halkaas ay maasadaas dhinaca dhigatay insha allahu isaga iyo ubadkeena kaleba waxaan rajeynaya dardaaran ka qaataan qurux badan leh dardaaran wada dhammays insha allah inay qaataan dhammaantiin ubadkeena ilaahayna subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna inuu fahamsiiyo guud ahaanba inoo wanaajiyo awlaad dhammaantood dhinaca jacaylka haye inta badan marka xaaladahan oo kale la joogo waxaa la maqlaa calaacal fara badan oo dhallinyaro badani daban ay ka muujinayaan xilliyada jacaylka lagu jiray qolyo la odhan jiray waqtigii hore janaale gabay arrinta ku saabsan ayaa jiray balaad halka iyadana inoo yaro faafaahi in walaal wad maadsantay kulmala dadka luqaduuduna mala aad ma wada yaqaanaan dee kolley janaalayaashin garan weyna laga yaabay waa nimanka dhallinyarada ahee aan dee innaga inaga midka ahee laakiin qurbayaasha laakiin qurbina waa dhalinyarada inu ku hadlayna kulley waaye loo noqon karaan waaye loo noqon karaan oo dee loolanku meel loo geli karaa hadii oday soo shaqaystay leenoo waa kaasi waa dabcan marka kulley ee intay waaqici aynu taagnayn iyagoo ka gudbeen dowladaha galbeedka iyo reer galbeedka intay wadamadooda tageen deniyahow waxooga googa soo shaqaystay marka run ahaantii hawl baa jirta dhalinyarada in haysatay oo nin baad arkaysaa dhallinyaraho kule masalan dhowr sanadood inanu la sheekaysanayo aad qalbigiisa u haysatay intu midun soo degay una leeyahay hiblaaya loo fadhiisto nin baa guursaday oo war ayuu ka guursado mid dabada ka yimi maratay yurub ka yimi ama meel lamida marka arintaasina dhallinyarada
wax badan bay gaarsiisay way rag badan bay xitaa arintan anigu waxaan garanayaa hebeliye oo awgeed u tahriibay way arinka awgeed dirwaa dhamaa baa loon jiray dhoof fikr aan laba ma dhaqaato daban hadan fahamtay way arintaas rag qaarna waa aamusan yihiin wax leen talo wax ka jiraa oo rag badan baa digita qaniisan oo ay ku dhacdo aamusan hey aan qolada sadu hadashay qoladana waa u hadlay qolada laftigeeda waxaan sameeyseena gudubta waxaan siiyay moognaan way oo waxaan inay rag ku sabeeyeen haa yaa hey at least way la socdaan moogtay way marka aan nin baa arinta aan ku sifoobay oo si aala marka uu murugaysan oo muddo inaan shan sano la socdayo guri marka aan arinkaas dhacay way murugadii waxaan siiyay saaxiibka aan saaxiibnaa waa la qaybsay isaga magaca ku qabsanaya hey oo ku soo hal qabsanayna hey marka aan yaa marka saaxiibki taageeran aniguna iskala mid dhigo way la noqotay oo aan ka sabab marka waxaan idhi Siciid oo gabdhigan jecelayn waa la gursaday hey galbeediya waxa looga yimid guri yahuudeed hey gaalada ragay korisay wayna gumeeyeen geedkii la beero ma midaa way ka gurayaan ka gurayaan karowshiye waa laga leeyahay gabi ahaantoodi geeyooyinki waxa tusan galiya waa weyn golxo iyo niman tuur lahayn gabadh dhisin waa hey sidaa uu yar socodon deeya suursiireeyay marka golxo iyo niman tuur lahayn gabadh la siin waayo gooray haataba kuwa way isgelaynaay waxaanu kala dareerimay gooray haataba kuwa way isgelaynaay wixii geesilibin u lahaa garanba ma yaani allo meel jihad la isku galay yaa ina garab joogsho haday gumac rasaaseed maqlaan way isganayaan gaajiyaha raad looma dhalan geed lab oo kale ee waligood garaadka iyo aqliga naguma gaaraan gramyadan quxuntiga ay naga goosteen halkaas inaga badiyeen way waxa jirta siyaabo ragu ku dhoofo imakeena oo kale la ino isticmaalo hadana ceeba way oo waxa halkaas nin walaashii yiri waxaan ahay ninkeediyo inta sawirro la galo allah sidaa dadan lagu dhoofinayo oo sidaa ku tagaya waa ceeb waa ceeb weeyaan hey kaana gabay gu deema daama oo milgaas waa taabanaya waa taabanaya siwa waxaan dhini walaashii guursaday markuu gooshi kari waayay ee gaafintu dhigay taswiir laga gaarsiiyay ee gudanadii yurub ku tagay guurkiinantooda gudnimo uu korodhay wanaagmu soo galin ilaa wadab leelo wadab adduunyadan gafkii ceebta taashay wax lagu goosto ninkii waa la hadlaya markaa mar haddii hablay gigsanaal iska guranaayo guuga taashalaato haddii garab la soo doono haweenku garaadkoodu yahay googol lacageede war guurkaba ilo dunidu waa maalingelinkeeda inagabada waxa leeyahay dunidu horta meeshan waa akhri adduunyo adduunyo ninkii shiranka lahaa cid kula tartay mayso ilaahu dana sibyar ku siiyo gaari mooyaane aakhiro ninkii ilaahay wanaajiyey camal saalixi ilaahay waajibaadkiisii gutay cid kula tartay mayso marka xaggaasad u jahay waxaan hadlay maanta kuwan naga hoos qaadeen wal aakhiro waxaan ku sameynay waxaan kulli xaggayna geeddii dib dambe si xaggana hooyagin waxaan idhi guurkaba ilo dunidu waa maalingelinkeeda xurlacayntii markaa sifeynaya iyo waxa akhiro joogay layaabkeeda iyo sida aan akhiro baasaboorada dee adduunyada u shaqeyn waxay guusha ku yimanaysaa geeri dabadeeda waxaa jira gambooley jannada guula sii dhigay wa xurlacayntii toddobaatan kuu gaaribaad guriga la joogtaay waa qaar markaad soo gashaba gogoshu sii taale waa waxaan garaafiya lahayn gocasho naageed gaadada gacmaha iyo intaa luqunta guudkeeda garaariyay ku wada leeyihiin gebi ahaantood guluubada indhaha waxaad is odhan waa lagu sura gulubada indhaha waxaad is-odhan waa weynanta waxaad is-odhan waa la guud surayo goshi may u weynaan sidii naag la guursaday horaadadu ma soo godanayaan sida garoobaaye weligood giriin ma ismarin waana galacdaas maasha allah ilaahay kuwaa noo gartay ayay mahadi gaadhaaye waxaa gaya nin guday waajibku guule ku lahaa wadab giriigan ku noola walaan loogu soo gelin bartaasu nimankaasi ku hadheen giriigan ku noola walaan loogu soo gelin hadduunba inaga gaabiyeen gaankii reer yuruba siciid oo guntiga sare u qaad geesi baa tahay gabdhaha adduunyada jacayl yaanu kaa gelinay gurigeennu waa aakhire yay ku gees marin haddii kale ku geeraar heblaal iga gursaday halkaasuu fadhi ninkaasi weyn baa niyadoogu dhistay aal maasha allah tabaarak allah ha maadaama aynu wax kastoo adduunyada joogo aakhiro ay berita tahay ninkii wanaagsanaaday dee ilahay subxaana watacala inoo sheegay yaa qur-aanku aayaduhu sifeynaya oo kawaaciba traba waad mogtayuruban traba marka dee waan dareensiinayaa saaxiibkii uu ka dhirginaya in waxaan halkan wax weynu loo murugooda jir maadaama dhimasha taallo maadaama xitaa ducaa halatuu jecel yahay geeri kasoo xigto oo nabigu lahaa dee labada jecel kala kacay mogta marka in aakhiraan lana kala tegin dumarkuna intan ka badan yihin haddaanka iyo quruxda iyo waxaanna kasii darantay de giriigan ku noola walaa loogu soo gelin halkaas gabay kale oo isaguna waxaa jiray aada u cajiiba way oo inanta ilaa
إلا قبيلة ذي ذا واي واي أتكون سنتيسي واي إنه سيود قويقا قبلي كلاي قران كو سيدو دي كرامو يشرف له هاي إنه دانا يدو لقا عاشقي واي يا لقا لسو دح بحي لقا لسو دح بحي واي واتفهمتي سوما هاي إن سيقونا إن تاسو موچنا يا يبه دانا إن مارتي مارتي دي فهمكو هاي هاي عدعي كرتار رك بضانو إنتي وحسلا سوما رتي هدنا فهمكي يبال إن قفكي مارتي أتو سكري ويدو مرنا ننكا حقيسة قد بن لام بيكا نغطين وإنت تو سكري واي سدوية هاي مروح يسكو دينو دمانتو سو هدنا وحد عيكا تيسو قطو سينا يدو فهمي كري ويدو هاي وموقتي هذي يتشا روحاني هاي ويسلي أبي سلدي دو شعال كوحة انت بقول كيبا ملا سقاشا انت ميلا هاس أدو يدو نمستعينا بارخا هو اللي سلع الدليل كل برنامج به هيك دك عرض كل برنامج هو سويت برنامج عنده بيوش مايا وين وين فهمت سوما هاي إن كسر وين وين ولا لا إن سوينا وحها إن خذن قاري موي حبلها وانقوة دياي إن كستي قرحون ين متكلم اللي يقو قوام وعي قياس لي أعلم كوتشال هاي قلنا كذا يداي أفكر قابد دي سيد دبنها لو جوسو قيدي قصو الكلام وذا الكه شيء قرار ده إن ده قابد دو دي سونها قلنا كاد مودو قرت هذا دير يتمه قنوف كجارية، مركان أنا جو قران سدال لي قرقرية، هي هي، مركان أنا جو قران سدال، أي الله قرقرية أي قارك هذا سر ويري هاي، قرن هو هوس قرقر هذو مو وين عندحدونا، قبتي مو يعني أذا كوب كقرن أي كده، إن أنت هسي واحترام كذي شرفتي ذي مدنتي وحجابنتي، لكن ده شعيرك خص بينا يرأيك تبل روحي، هاي، يا أذا كوب كقرن أي، أيان يرق يا ساي هدي قديني هنسعد كوب هقل دملا. هل كانوا تكون أكتنتي؟ إما لا قروح النبي يوسف بقولوا ذاك تاني. قرآن كان كشاجينا حلق لكم قياسين. حديث من النبي كشاجينا فلقو جرسيه. أفرتي تمر كلو جرسيه وقبل يوم ريا. أفرتي بيجان سينا يا. وحلا وحبا. ورمي هذا ورط. هي. وحنقاف كرع سينا يا قول كن النبي جيه. وحيد عليه السلام وحيد مر بالقو قبا قيس كأي تاي. مرنا قروح ذا إلا ذا حلقو بقى تاي. مرنا قرش وحي هي ستان لغو قوية هي مرنا وقران كي يسونها اي قدر يساي هي قضو بضن مدون بو هوان كقتنا داي لما عرق مدو وقاتة وادي غير كا وات ادي وكودي وكودي هي وي لما عرق مدو وقاتة تبا ادي غير كا ينين قياسي كوية لوا ملا قبصد هل كا شباك تشوغا هاي هاي قبله هي كلاي مركا قار سوماليات ايا مركا هل كا موقتا هي مركا ان ومعنى والله هنا سباد ليلة دوال لغا هنا سو حبله كلاب موقتا هي مركا وأخر مركي أنكو قايبي هبلي ليجو قبام وعي. هي. قوم مودك وعي هو يدي قلوب ذا جيني. وات. قامون يجست قرتي أركان قبض عن هاي. هي. وين أطيع لا سوا ولا أطيع ذي سوا. هي. يا أخوي جورك كوبد متنادى. وعي قاس. سوا سوا نتراو. إنك يا أحمد مير بلوك حيس. أخا. قامون يجست قرتي أركان قبض عن هاي. هي. قيمة الصلاة دين توي كقرصون هاي. سيد قير كي وحم قرصلا قرن كداود. هي. سيد قير كي وحم قرصلا قرن كداود. هي. قلب بانك قليفير يوب قال ما هو كعي. وات قريش تسوبر بلا بربا لا قريا هي حبله قبو بدرتا لو ما قايبني وي قالن شوي كان ريرتو غدير ويس قدرناي هي انك شوعان مركان قول كورنايو ورناي قروس كا غوليغا مسين قولا حبوشيد وربيات هي يبا ريري يودو غول هي قروس كا غوليغا مسين قولا حبوشيد هي قوري حرالي حدادنا رقيميسو قيميسو ما حقران كان رير شي عقلي قبو واي هي انت ان قوبي حبلي كلام حانادي كو قات وي قول قولة عبد عثمان محن قارك وقوية شيء. هي. فالمحا أبوه كي قتلي قرن كلاود دورتي. فالمحا قران حفظ كيلو قدرين وي. وي. وحبا أنا قوانت واسك الدمري. هاي. وحبا أنا قوانت سي قد قدين قلت كهاد ليضي. ليضي. قيمة انت عاشقين أنا نوو خاق هذي. وليقي قردوفيين أن قدحك اللوراي. إنان قيمة كور هذيون ولي بك هاقوستي. أو قير مسؤولي من مرنب اللي يبقى بموعي. هي. أو أن شركة هذي قدتمي قونت كيلاشي. هي. وأن شركة هذي قدتمي قونت كيلاشي. قرال وحن كو غارسينا يا قاديال بدن وات قرمد ميدوبيه شعبي واق جيل يعني قفني مدي اني كات كلا اسلا قيرايا من قصاره او غمان هورين قرو حويناي قلبيغا واقا جيل قرسونو وات وح الله وحاس او دن يدو اي سو مرتي امانه هدن حلكي وحي نقطه هلكنا كو دمااد هلكنا كو دمااد وي وات فهمتي سو ما هي marka wuxuun baanay asturaad ga sheeyna qalbigayga waan ka jiray qarsoono bimaacna ina kala qari ina kala qari hey adbad maasan tahay ahmed chaa yasiin salaam gaamadan walaal mawlid maxamed waa adbad maasan intaas ayaynu ku soo gabagabeynay barnaamijkeena geestidina waaniga mawlid maxamed waaya iyo dhamaan babaha weyn taqalisor oo idinka tagaya sidaasiyo nabad geli